golaha milatariga u taliya suudaan ayaa sheegay in ciidamo dheeraada la geyn doono guud ahaan dalka ayna ciidamadaasi ka mid yihiin maleeshiyaadka aadka looga cabsado ARSF. Dhanka kale, waxaa maalintii labaad galay shaqo joojinta ay wadaan shacabka dalkaasi ee ku dayaya inay ciidamadu ku qasbaan inay xukuumad ku wareejiyaan dowladda reedka. Axaddii shalay ahayd, ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay shaqo joojin ay dadkaasi bilaabeen. Inta badan dadka suudaan ayaa dhaqan geliyay baaqa weyn mururada mucaaradka oo ah inay sameeyaan amar diido shacab, waxaana maalintii labaad xiran xarumaha ganacsiga iyo xafiisada caasimada Khartoum. Gaadiidka dadweynaha ayaa si gaabisa u shaqeynaya, waxaana dadku badankoodu adeegsanayeen gaadiidka gaarka loo leeyahay. Dhakhaatiirta ayaa daweynaya dadka u baahan gargaarka degdega oo kaliya. Xaalada noocan iyo kale ayaa laga sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suudaan. Waxaa adag in la helo xog saxa maadaama internetka la jaray toddobaadkan ka hor. Markay ciidamadu xoog ku yeeriyeen dibadbaxayaasha, howlgalladana ku dhintay dad gaadhaya 100 qof. Ururada mucaaradka ayaa sheegay shaqo joojintu ay socon doonto ilaa iyo inta ay saraakiisha milatariga xukunka wareejinayaan, balse milatariga ayaa sheegay intuu ciidamo dheeraad howlgalladaasi la geyn doono si loo sugo ammaanka iyo weliba kala dambeynta wadanka. Calqa macaar telefishanka Star Hargeysa.